kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaal Guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah talooyinkii Muqdisho caan ku ahayd isla markaana u taagnaa astaamaha qaran ayaa muddo 30 sano kadib laga taagay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kalena shacabka Muqdisho sidee u arkaan talooyinkaasi dib u soo laabtay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ayaa maanta waxaa loo diiday inay soo tabiyaan kulamada baarlamaanka gaar ahaan kalfadhigii lixaad ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wiil dhalinyaro ah isla markaana ku xamaasha xirfadda timajarista ayaa waxa uu timaha ugu jiraa meel bannaan wadada dhinaceeda ah haddaba see noloshiisa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay shabeelle ayaa la kulantay xilli uu ku sugnaa meel bannaan islamarkaanoo timaha ku jiray barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebookga youtubeka ee shabeelle TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo ku sugan dalkaasi maraykanka magaalada washington ayaa waxa uu kulamo la qaatay madax ka socota dunida caalamka waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda dalkaasi norway oo kula kulmay magaalada washington ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa magaalada washington kula kulmay wasiirka maaliyadda ee norway oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha soomaaliya ee dincafinta mudane xasan cali kheyre ayaa wasiirka maaliyadda la wadaagay abaalka dadka soomaaliyeed iyo dowladda ay dowladda norway ugu hayaan taageerada joogtada ah iyo weliba 359 milyan ee deynta ee la qorsheynayo in lagu nadiifiyo deynta banka adduunka uu ku leeyahay soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in tallaabada dowladda norway ee ku caawin soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nadiifinta dowladda iyo hadafka dowladda soomaaliya go-aanka ah in sanadda 2020-ka marka la gaaro soomaaliya deynta laga cafiyo kulanka ra-iisul wasaare kheyre uu la qaatay wasiirka maaliyadda dalkaasi norway ayaa qayb ka ah shirarka duceedya ah oo washington oo kula yeelanaya wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wadamada caalamka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka qayb galay kulankii miiska wareegsan oo looga hadlayay dincafinta dalka soomaaliya waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda dalalka netherland talyaaniga iyo madaxweynaha banki adduunka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda lacagta adduunka IMF socdaalka ra-iisulaha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo ku jooga washington ayaa ujeedkiisu u yahay sidii soomaaliya deynta looga cafin lahaa ama looga khafiifin lahaa waagaaka in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda waxaa ku soo gabagabowday shirkii labaad ee iskaashiga baarlamaanka bariga Afrika ee la dagaalanka gaajada, cunayarada iyo nafaqada. Kulankan oo ay ka qayb galayeen wadamada bariga Afrika baarlamaanadooda ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo ciribtiri lahaa gaajada iyo nafaqa darrada ka jirta wadamadaasi. Haddaba Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd xubnihii ka qayb galaya kulankaasi.
وحانا صمالي وقيب قشي حلي بانات فرحية مؤمن علي وكمدا حلي بانات قولها شعبك وحينا كور بحيثي كوران كاسي وحيابه اللغة وضح الله رنتي مانت وحانو سو قبقو بشير نوغو سعودي انت مانتي أفراد مانت نوصو دماضي shirkaaso oo ahaa kulan isugu imaadeen baarlamaanka bariga Afrika ku midoobay gudiga cunno dhowrista iyo nafaqada macnaa food security and nutrition waxa uga hadalnay inta runtii arrimo fara badan oo ah sideen uga qayb qaadan karnaa una jooji karnaa runtii baahiyaha faraha badan ee ka taagan dalkeena isniintii uu noobalowday shirkaasetii kadib waxaan aadnay oo shalay ku beegnay maalinta cuntada adduunka ee meel la dhaho ee Hoima district oo ka tirsan dalka Uganda kaasoo amarka jawigiisa wixiisa fiirsan u eeg jaw xaruntii oo aad ka soo xasuusanaysaa dalkeena ku soo arkayso carmadooga dheerta waxa dhan ee wax soo saarka ka soo baxa magaaladaas waxay deeqsiisaa ay ku filan tahay dalka oo dhan Uganda inta ugu badan waxayna u dhoofisaa xataa dalalka diriska la ah sida South Sudan oo kale ee waxay u dhoofiyaan raashin fara badan waxaan soo aragnay runtii wax soo saar fara badan oo ay leedahay dalka deegaankaas ee districtkaas ama magaaladaas uu leeyahay anagana aan qabno runtii waxyaabaha qarkood sida mooska babaayga cambaha galleyda masagada digirta iyo maaragtay kasaaba ama maxoga geedka la dhaho kaasoo ku filan dadkeena dhan hadii aan si fiican u soo saarno oo aan si fiican aan ugaga faa'iideysan una kaydsano waqtiga uu roobka maaragtay uusan jirin oo roob la'aanta ay jirta aan u kaydsan karno una samaysan karno waxaan ka wada hadalnay sidii aan ula heli lahayn nidaam aan ku maareyn lahayn runtii gaajada faraha badan ee bariga Afrika adduunka dhan haysata hadda qaasatan bariga Afrika aad ugu badan yahay markii Soomaaliya loo fiiriyay aan ugu sii daranay sidee uga faa'iideysan karnaa sideen ula dagaalami karnaa inaa cirib tirna gaajadaaseeti sideen u kaysan karnaa raashinkeena sidee loo xaqiijin karaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu heli karo wuxuu cabo si uu heli karaa taasaa loo baahan yahay markii aan hadda kusoo laabanay baarlamaankana waxaan kala shaqeyn doonaa runtii gudigeena beeraha ee baarlamaanka iyo wasaaradda beeraha xanaanada xoolaha kaluumeysiga ee ku shaqada arrimahaaneeti sidii loo cirib tiri lahaa gaajada sidaa u kaydin lahayn sida la socotaanba waxa aragnaa runtii roobka marka uu da'o inaa biyo badan aan beer dareyno biyahaas badan ay ku daataan badda ay ku shubaan kadib biyahaas laba bil kadib markuu roobka qalalana aan u dhimanna haraad xoolaheena biyo loo dhaamiyo iyada laftirkeeda waxaa ka mid ah biyahan khasaaraya ee aan ka faa'iideysan karin sida looga faa'iideysan karaa iyadana wasaaradda biyaha arintaa shaqada ku leh taasaan ka soo wada hadalnay waaga ka endaa wadiyaal sida wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba Muqdisho ayaa dib waxaa looga taagay taalooyinkii taariikhiga ah markaana qadiimiga ah kuwa u taagnaa xurriyadda iyo waliba qarnimada umadda Soomaaliyeeda muddo 70 sano kadib Muqdisho waxaa dib loo soo nooleeyay astaamihii taalooyinka caasimadu ay lahan jirtay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu xarig ka jiray inta badan taalooyinkaasi oo laga taagay magaalada Muqdisho taalooyinka dib loo soo nooleeyay ayaa waxaa ka mid ah taalada Axmed Gure taalada Hawataako iyo waliba taalada Dhagaxtuur iyo waliba taalada kale ee Sayidka inta badan taalooyinkan ayaa waxay u taageen astaamo qaran waxayna umada Soomaaliyeed ugu fadhiyaan meel wanaagsan haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray taalada Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan SWL Dhagaxtuur Hawataako iyo Axmed Gure oo dhamaantood bacaan ku ahayd Muqdisho beri hore balse ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ahliga ay ka dhacay gudaha dalka haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in taalooyinkan ay taariikh yihiin isla markaana u taagan yihiin astaanta qarannimada iyo waliba halgankii loo soo maray xurriyadda ummada Soomaaliyeed ee xilligan ay ku naanoolayso Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyay maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursadan aan dib u fureenno muddo dheer kadib
taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh, iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeye ha yiraahdaan ama hiiro ha yiraahdaan oo dhinac walba ah. Runtii annagu hiirooyadeena waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u sameynay kuwa kalena inaan u sameyno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu sameynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay suu sheegay guddoomiyaha Hawataako Sayidka Maxamed Soomaali ama waxaa loo yiraahdaa waxaa Soomaali inta badan u taqaano dhagax tuur iyo maxaa loo yiraahdaa Axmed Gurey iyo kuwa kale oo aan furi doono insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Sababtana waxa kale maaha iyagu waxa weeye waa simbol, laakiin dad badan oo aad u badan ayaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, dhibaatooyin iyo xarig u maray, waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankeey ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960-kii ay isugu keento ayna u midayso waqooyi iyo koonfur labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayay, qaybna Talyaanigu gumaysanayay. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd ama halgankaas ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad u gaaro. Xorriyaddaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran marka. Qaranna macnaheedu waxa weeye waa heybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walba Soomaali ah adduunka laga yaqaano magaciisa meel alla meeshu tagana sharaf iyo soo dhaweyn iyo karaamo uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa wadaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysanay waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ay adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo wadaniyad, maaha qabiil ma ah. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalko dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku haweysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu, haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siino kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan, oo aan tababaro u sameyno, aan dhaqaalo ku siino si ay xorriyadooda u helaan, kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex sameyno. Intaasna waxaan ku helnay waxa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka, meeshaas weye meeshaan u socono. Marka dowladdaanu waxay u socotaa intaasay u socotaa, waxay ka hadlaysaa waxa weeye in qaranimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qaranimada, wadaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhalinyarada marka waxa weeye dhalinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanayeen aan oran karaa, ama maybe waa idinka dhiiranayeen laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysi looga adkaan karo inay ahayd foormulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada, cid walba muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa, waan ku faanaynaa taariikhdeennii hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay, oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay, haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhalinyaro dhiirran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkan uu ku horumari karo.
magaceenii iyo sharafkeenii iyo karaamadeena ku soo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyay shalay oo xorriyadan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen. Wasalaamu calaykum. Waagaa ka indhaa wadayaal, iminkii haddii aan eegno warbaahinta madaxa bannaan ee ka horgasho magaalada Muqdisho ayaa waxaa gebi ahaanba laga hor istaagay ama loo diiday inay ka qayb galaan soo tebinta wararka iyo shirarka baarlamaanka kulankii maanta kalfadhigiisii lixaad oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ujeedku ahaa inay tagaan warbaahinta intooda badan ee ka qoran xarunta golaha shacabka, balse wargelin lagu wargeliyey ayaa waxaa dhacday in loo diido gebi ahaanba inay xaadiraan kulanka islamarkaana ay soo tebiyaan wararka baarlamaanka. Warbaahinta ayaa waxa ay ka codeen in loo diido tebinta wararka baarlamaanka, waxa ayna sheegeen in aysan wanaagsaneyn in xilligan warbaahinta la caburiyo, islamarkaana sidaa ku dhigeen in loo baahan yahay in warbaahinta ay ka qayb galaan si ay u soo tebiyaan shirarka iyo weliba khudbooyinka ay halkaa ka jeedinayaan xildhibaanada golaha shacabka. Inta badan magaalada Muqdisho warbaahinta ka howlgasho ayaa waxaa cadaadis uu kaga yimaadaa dowladda federaalka Soomaaliya ka oo ku aadan in xiliyada qaarkood aan loo ogoleyn in wariyaasha wararka ay u raadsadaan xarunta dowladda, gaar ahaan baarlamaanka oo maanta la sheegay inuu jiro caburin caqabado la dul saaray iyagoona cabasho ka muujiyey arrimahaasi. Haddaba qaar ka mid a wariyaashii baarlamaanka Soomaaliya maanta loo diiday inay war ka soo tebiyaan ayaa Muqdisho warbaahinta kula hadlay, waxa ayna ka hadleen dareenkooda siduu arkaan arrintaasi. Soo duuba kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay ka jirtay xafiisyada dowladda ugu sarreeya, golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kalaati duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsa warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan khusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tebiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u ogolaadaan in halkaas ay tagaan, sida ugu macquulsan ugu suuraganimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan. Laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama toddobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayay oo aan ku yiri maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamirooyinka ahayn iyada naftooda waa loo soo duuba, waa la soo diraa, sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Mucug oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay-adaha intan quseyso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tebin lahaayen waxa ka jira xaqiiqda. Waa mahadsantihiin Raxmaan Raxiim, aad u mahadsantihiin saaxiibada aynu shaqo wadaaga nahay ee guud ahaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba ka howlgasho. Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta Muqdisho, gaar ahaan Universal TV. waxaan TV-ga Universal ku matalaa baarlamaanka markii wararkeeda la soo tabinayo baarlamaanka, iyadoo aynu ognahay in dhibaatooyin badan aynu ku qabnay oo ay ka mid ahaayeen caburinta lagu haayo wariyaasha, gaar ahaan markii moobeelada laga reebayo. Arrinta horta moobeelada wax badan waynu ka dagaalanay caqaab badan wariyaasha Soomaaliyeed markii baarlamaanka aadeen. Arrinta moobeelka horta caqaab badan way kala kulmi jireen. Tusaalooyinka badan ee dhibaatada lagu qabo waxaa ka mid ah maanta qofka wariyaha marka uu yahay waxa uu ka soo tagay qoys, hooyuu ka soo tagay, aabuu ka soo tagay, caruuruu ka soo tagay, xarun shaqaa ka soo tagtay. Markii taleefon lagaa reebo oo lagu dhaho taleefonkaaga inta dhig muddo saacado ah, ogiraan baarlamaanka markay ugu yar tahay ee doodayaan 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood oo lagu jiraa. Markii taleefonkaaga lagaa reebo Muqdisho, xaaladda ka jirta aynu ognahay qaraxyada uu ka jiro, dhibaatooyinka badan ay ka jirto, markii qoyskaaga ee qarax u dhaco kusoo wacan, ma jirto meel ay kaa heli karaan maanta. Xaruntaadi kadaalig meel ay kaa heli karaan ma jirto. Dhibaatooyinkaas anagoo ku qabnay qoyskaaga, dhibaato hadda maanta soo wajahdo, Allah naga qabte, maanta meel kala soo xiriirta ma awoodi kartid, sababtoo haddu maanta aabbaha geeriyoodo ama xanuunsado ama qof ku dhaco, waxaa keliya maqlaysaa markaa soo baxdo baarlamaanka ka soo baxdo oo lagu dhaho aabbaha waa la aasay.
أما قف هبل ولا عصي ضد بدن يكون دعدين أو برمان كشقي عرور كحن وسطي ده أرنت أصلا لباتوين بدن لباتوين كأكو قمنا كمتان مدن حد صباح ذي مالمان هرت وحقال له هذا الهاي إن ورياش سنتيجي كرين إن حرونت قلها شعب كجارهان حرونت حد إن سيدو كمل جار كأ وش قينا يعني برلمان كجارهان حرونت جديدة في الهرجيسة قدونك قلها شعب كأ ورقد أيو صوص عري لو جو جينا يورياشة ذي برلمان كمش قين كران حدي إسن هيلين وريه قد من لها حقت ما أنت شعب كأصاب بني يعني برلمان كوأديج شعب أنا جانا وحنا هاي أديج شعب كبرلمان كوحش شيجان أيام وحلا وده جينا بالشدة الصومالية هذيل الله نوريه سو مجال كرب برلمان كم دبعا وحيو أكتها عبورين لجو هايو نورياش الصوماليات كوسوجان مجال هذا مقدس جارهم كوا كهال جلا حرمت جلا شعب يدو أي نوجنها إن مال بدن ورب وركي لو أدي جري إن الله هاي عن قف أي صاد دبي ولا صاد درام هذي قف إيه صاد دبي أنا محقها يعني من فعي هذا ور إيه صاد تفتراي هو أنا محقها يعني يلا هن محقها أنا وركان وأنا أنا حلان كرا قف كان مركو هذا ماشو وح كل ليلة ماشو وح كوس حاين أنا قاضن كرا كواسنا وحيا هايان قاركا ميداها ورياشا ورك أرسادا حرونتا قولها الشعب كاي بارلبان كصوماليا أو يغو الشاقاي إن أي جران عبرين أقابادا لدول ساري يغونا عباشادا كوموشي إسمار كانت تلماما إن لو بهاي هاي إن قدونك قولها الشعب كارين تاسيو كجوابو مسكح لابد دعالي إلا انكار شواما مروق لغو شقي إلا قروح واما مسكح لابد دعالي إلا انكار شواما مروق لغو شقي إلا قروح واما وهكا كان دا وديال امك هديان يقولنا يوسف حسن محمد وويل دالين يراء اسلام اركان التمجراء او ان قول لهين ودادا دين عيده ايو انت بادن تمها وغجراء دادك معاميش اسلقوا وحاونا شاقي ان اي كوكا لفتا اسلقون هيسان قرش وكوكا ريستو ميل او تمها كجراء انت بادن مقدشو وحاكو يالو تمجراء يال ايو كريستا guriyo isla markaana timaha ku jira balse wiilkan ayaa waxa uu ka duwan yahay kuwaasi waxa uuna wataa shanla iyo muraayad waxa uuna timaha ugu jira dadka hareeraha wadooyinka hadaba wariyeena abdullahi maxamed daad ayaa kula kulmay xilli uu ku holanaa hooshiisa shaqo isla markaana waxa uu weydiyay waxyaabaha xilligan ku kalifay in uu timaha ugu jira wadooyinka dadka iyagu uu timaha u jiro waxa uuna yiri أنت أول شيء ما عشان أقوى قبتي شقدي إذا أقوين مرايد داس إذا حد تبر أو إذا يجت مقص كاس مرشبير كأنف ديو شقدا إنه عام ولا مدة أدي إلا إيواجي شو سلف سنوين كلا جوا إلا إيوح بدون أقوى خمسة دي غير واقعي شيء واقعي جور سدي إلا إيجي جعل هذا إيجي لما تي مرك هذا وحان جعل الله هاي أمد مسلمين طوال عليه مال والله يكونوا ليهم إلى قرب السيان إيوح إيه قبتان وأنت عند عتيكر وعند عدي شو اللي يبقى يسوس العام غر عليه كامل ذي يقطع كلين إلى أجر عسنا الله كسي أن لسوك هو بكرين الدنيا آخر الله أبو شفيع مركا سلا أدرت إذا دنت دنت هو مسلمين ترى أنا أبو خفت أنا واجع الله هاي مرك ولا عليه إن يسوس تا كليان ذي تا كليان مسام ولا عليه الدنيا آخر الله أبو خفت حاجة على الله وعن جعلان الله المال اللي يخبطه مال اللي يروح لي تاكله طيب مال نوعي قام نوعي مع وحارت بهي وحان ربي الله هذه المال هذه اللي يفرو اللي مع المال بليو دي ايه سوقات كلا اسكلا ايه سوق هذا اللي مال بليو اللي يتو سي ايش انتفرت نقطه ايه نقطه والمال ما شاء الله كسي وناكسن اللي يتو سي وعلى ما يبسالو انا مركز كدب عن سيد دبرو باي كورن محام رادين ويسي بحك دون قنعسي كان معي تاتون تقوه في سبتين عميشان كشي خيسو ما بحي تيادو خوري مركان عسلها هي معنا ماشا ما مالها وكعي وعلو حاي معنا هي دون يبوغ مسلي جرين معنا مال في عنا ونظام او جوكتا مال بسان وليه لبا مالا سوى مري حد دقو عنك يوكتا انسان حتى هو هاي عمره بيسنا يا وحوي هاي معنا سيوا حقو خمسة تاع او مال او قطة تاع مركي وادو عيسو قلان والده عيو حريرو هنجي نرول واربا ماشا هنيتي انفليا ماشي واكو عصبة هذا تام ماشي وقدم بيصدق ده بركي سيد عندك هنا. أنا ماشي أوت معوسط. ماشي معوسط تجي عمر دولة دوسو بعد معوسط تجي عن خلاف وعين معوسط تجي. ويا كم مالي لعوسط تجي غاب نوع عوسط قبل إيش رح؟ أدنى سان عمل دولة دوسو بعد هني سوا عوسط تجي. أي.
وضوء هريرة لأن عيد محيط دولة أوكا بان كرتا ما قرا كرتا سني طيب محل أبو شيء ماشي كبح مرق الأوراق ماشان وأبا عنا هاي ماشان إنتي ما يطيع ويا هاي أنا اللي ما دين أقوى كلام تاعنا ما قلنا دحين مرك ما أنا كنت أنا وجوجو وماشي لابك كلام تاعنا جوجو أنا لقى دوي ماين أنا مرنا لقيه من أمر وسن بحية تليا ويا تليا يعني وعي ويا وين راعة وصوب بحي مذا قر اللي سؤال مورن ولي يقانا لا ماشان إنت مدرسة صدنا صلاة عند بعد جوجاي أنا وجر إلا أنا حنون صلمي سكنت أقوم مغناني قرينا صان إجده واتجاي وأسرع نواتين تليا وبحي أمر وعقب بحي على حرو ويا وانا الحري سبعي هذا فرصة عملك وكلن تأيي ما ذين وتسلك بتركيلة سدي أنا لو سوتي مرك أنا كنوا ماشي أمر صبحي وبرت ويا هذا واسكي سوتي ويا هاي كورا مرك ما أنت هدي الحيل لهيد مال بالبيري وروح بدن أو ديارسن أو أي ضد كسماري ولا لا كوكو تاكليا نحن نقول لها ترينكا وأكو فرح سنة على هاي هدي هذا هو فرح سنة على هاي ويا هاي حتى مرك شقذان محاج عشاري إنك وقتش شقذان يا تشقق أي نوع شقذي يعني في فيوجر كتن تلتنا عقانا أرتها لكن في فيوجر كذي شقوقين كلام تان هلا وحكس في عن النظام إنه معناه الدين تلقى بقى مقابل عرض هذا ماكينوين هذا هلا ومال وصرف والجار معناه يعني اللي يصير دي وكذي بعاني عن سيب بحيو يا هذا واقع بحيو تو إلى تبرت هذا السوق هذا أي هاي ما كان دوك شقين كرا ويا ميلو مركو حاجر او بالبيريال او دد ايجار بو بين محل تقوي سميلاس ميلاس وحو تقوي ابو ماشي ايجار ادي يلا وبر ادو مده بدل شقدان سو ودي قفكي هورتيس سو ودي او اسي هدا فوري او سو ود البالبير او قليف دور الله او ودداس او في ايجتو او كجرو ات ما اجر جير مركا انا مدد ان كبلايبين او اجر جيرتي اقور جير جيرتي اسيغي امرك كو ايمادو لعقتي با لك لا تورا نص مبك لا بر واي تاس درتي امرك انا ماشي انا هفليا باي ماي ميل با حجر بالبيريل ودت كعادي تي مهلو كو جير اه لا سمتك طيب حجر كرسي اللي اجارته ماشي انا كان لحد نو يبو يا بتا اي واك مركا ميل كلام متك تمسك طيب ماي ميل كلام متك اسكو طيب مركا ما دام شغل انا اسلي سان لو مركا غريسته وقف كل ان فيديو كلا بر واي kala barka sadawad kaysan kala barka waad kaysan qoyska wariyala nooshay qoyskaaga wasi oo yaala noolahay waqti badan ma la soo heysay intaan ayada la soo heysay aaba asina waqtiyadii hore waagina wada jirtay waxaan u qabtay marka maasha Allah oo aan iska joogaa ay qoyska oo ima hada u shaqay mustad kala joogo shaqo mid kale oo ila la shaqay jiraa waa joogaa gabadhii ila la shaqay jiraa في سنة ولا شو؟ نعم. ما هل كان كده برتا؟ إيه إنه صح. أما الأول حاكو حرير عاس يجرو يحولي وقت يقولوا جروا أوجي ده. مرك هذه دنت إيه وعاس كعاد كيك الأكل الجي. ولا لكن أنت واجران أو ملك الأجران أبو واجرة. مرك وحياة بدن عاس كجرا دي كده بدن عاجرة. وأنا أسكن أسكن وده حريري جعل الله. أنا تبرت يا رضان الله يعني. لا يا رب عبرينا كان غورسدي دبر يرحمر هيت الى ايجا جعل ادراليدي هيت ان الجنه واي الى جنه فردوس الله اوو بشاره اي بركه بشده الصوماليه هي حتى تطورايس اي ولالها اي قاركود ياو ميشن كشقيسناي اوغمانت محلد وحان له ولاله مسلمين تو الدنيا اخره الى ان وحي الى قبط وحي قبطه اني انا سامع وحو قبصده واكا انا ما سنتاني ان حرجين دونا ان شاء الله in dad badan oo Soomaaliyeed oo muqaalkan daawaday inay ka soo falciyaan insha Allah insha Allah waagaaka in daawadayaal in kaasina wuxuu ahaa Yuusuf Xasan Maxamed oo kamid ah dhalinyarada Muqdisho kuwa oo intooda badan u raasada inay sameystaan shaqo abuur isla markaana noloshooda ku dabara waxa uuna u waramayay wariyeena Maxamed Cabdullaahi Daacad xilli uu ku horanaa holisa shaqo oo timaha uu ku jiro hareeraha wadada gudahan qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkeena diirada shabeelle hadii uu barnaamijkan ku dhaafo
waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Shabelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabelle. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. We'll be right back.